yaysan ka fakanin ugu dambeys yaysan ka fakanin maalinta carafo waa maalinta bisha dilxija ay 9 tahay maalintaas sagaalaadku uusan kaa fakanin haddii maalmihii kale aad soomi weysay ood awoodi weysay oo shaydaanka iyo naftu ay kaa adkaadeen halkaa maalin ku mitid walba ugu dambayn waa maalinta carafo maxaa yeelay nebigeenna sala allahu wasalam wabaraka calayh xadiiskii imaamu muslim uu saxiixiisa ku warinayey su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi carafa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey maalinta carafo soomkeeda ayaa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay oo maalintaa carafo soonkeeda maxaanu ka helaynaa ayaa lagu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya sanadkii ku soo tegey ayaa ilaahay kugu dhaqaa iyo sanadka soo socdana ilaahay waa kugu mayrahayaa oo ilaahay waa kugu dahirinaya oo ilaahay dembi dhaafu kugu siin waa takfiir sanatayn yacni 2 sano dembi dhaafkood ayaa halkaas maalin soomka aad sooman tahay ayaad ku helaysaa buu yidhi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh maxaa kaaga qiimo weyn maxaa kaaga khayr badan ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla deeqsi ah waa alla deeqsinimadiisu ay ballaaran tahay oo wax la barbar dhigi karaayo aysan jirin walaalayaal hal maalin oo aad soomtay oo keli ah ayaa ilaahay wuxuu kugu siiyey 2 sano oo dembi dhaafa 2 sano wixii dembi aad gelaysay ayaa ilaahay kaaga tirtiray addoonka marka dayacaya fursaddaa qaaliga ah amase aan yacni iska moogba oon daraysanayn ama intuu muxaadaradan dhegaystay haddana aan ku camal falaynin oo axaadiistan intuu dhegaystay fadliga ay iska leedahay yowmu carafa dhegaystay haddana iska dhegatiraya waa addoon naftiisii dayacay waa addoon caduwun linafsihi waa qof naftiisii cadow ku ah waa qof naftiisii aan yacni danaynaynin masaalixdii nafsaddiisa iyo meesha horumarka adduunyo iyo midka aakhiro laga helayo sharafta adduunyo iyo midka aakhiro meesha naftiisa ay ka helayso qof aan daraysanayn oo naftiisii dayacay weeye walaalayaal maalmahan walaalayaal 10ka ah fadliga ay iska leeyihiin waxaa ka mid ah gaar ahaan maalinta carafo xadiiskii imaamu muslim uu saxiixiisa uu ku warinayey ayaa nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi maa min yowmin akara min an yactiqa allaahu fiihi min annaari min yowmi carafa nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi maalin ka badan ma jirto maalinta carafo inta addoonoo ilaahay uu naar ka xoreeyo maalintaa carafo waa bisha dilxija maalinta ay 9 tahay inta ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ah oo uu naarta ka xoraynayo maalin ka badan oo ilaahay addoommadiisa uu xoreeyahay ma jirto walaalayaal bal eega bal fiiriya maalintaa carafo kumannaan iyo balaayiin qof oo xaq u yeelatay in la cadaabo oo qabriga lagu cadaabo oo ihaano ay la kulmaan adduunkooda iyo aakhiradooda inay khasaaraan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmu carafa wuxuu ku fiiriyaa il naxariis leh ayaa ilaahay ku fiiriya dembigoodu ilaahay dhaafa kumannaan iyo malaayiin ayaa ilaahay naarta ka xoreeya yowmu carafa walaalayaal marka maalmaha sidaasa aanu ku baraarugno maalmaha sidaasa aanu dareenno maalmaha sidaasa aanu quluubteenna u soo jeedinno maalmaha sidaasa aanu u doogsanno xoraynta socota naxariista socota barakaadka da'aya raxmaadka da'aya hibaadka da'aya aanu gacmaha u dooganno walaalayaal maalintaa ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu daro kumanaanka la xuraynayo yowmu carafa waa maalinta cidku min annaar ay shubmayso waa maalinta addoommada faraha badan ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa uu ka xuraynayo sidaas awgeed waa maalinta uu shayddaanku uu aad u carab badan yahay yowmu carafa shayddaanku wuu yaqaannaa maalmaha kale wuu ka yaqaannaa yowmu carafa li'annahu waxa uu ciil iyo caro iyo xanaad maalin uu ka carab badan yahay uu ka dulli badan yahay shayddaanku ma jirto yowmu carafa li'annahu wuxuu arkayaa dad fara badan oo uu islahaa naartay kula gelayaan oo ilaahay sufuufta naarta uu ka saarayo oo sufuufta ahluljannaha ilaahay uu ku darayo subxaanahu wa tacaala lidaalika imaamu maalik raximahu allahu tacaala kitaabkiisa almuwadda wuxuu ku wariyey inuu nebigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh maa ru'ya shaydaanu yowman huwa fiihi asqar walaa adxar walaa axqar walaa aqyad minhu min yowmi carafa wamaa dalika ila
لما يرى من تنزل الرحمة وتجاوز الله تعالى عن الذنوب العظام. وحو نبي صلى الله وسلم وبارك عليه شيطانك لما أركن maalin uu ka dulli badan yahay, maalin uu ka carab badan yahay, maalin uu ka ihaano badan yahay maalinta carafo. maalinta carafo maalin uu ka dulli badan yahay, uu ka ihaano badan yahay oo uu ka ciil badan yahay sooma marin shaydaanka. wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maxaa maalintaa yowmu carafa dulleeyey shaydaanka, maxaa maalintaa shaydaanku uu la caraysan yahay? wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam limaa yaraa min tanazuli raxma, waxa uu arkayo darteed raxmadda ilaahay oo shubmaysa, raxmadda ilaahay oo soo degaysa addoommada faraha badan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuraynayo. watajaawuz illaahi tacaala can dunuubi alcidaab, dembiyada waaweyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo, dembiyada waaweyn oo ilaahay uu cafinayo ayuu arkayaa, indhihiisa uu ku arkayaa shaydaanku. waa maalinta uu caroonayo shaydaanku, maalinta ugu carab badan yahay weeye yowmu carafa, lianna wuxuu arkahayaa xuraynta socota, lianna wuxuu arkahayaa abaalmarinta waaweyn, wuxuu arkahayaa shahaadaadka iyo jawaa'ista soconaysa iyo abaalmarinnada waaweyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayo ayuu arkayaa. sidaas awgeed aanu ka faa'iidaysanno walaalayaal.